xildhibaan jaamac maxamed cabdi macaf oo ka mid ah xildhibaanada gulaha deegaanka ee berbera ayaa deeq isugu jirta qalab caafimaad iyo weliba xafiiseed waxa uu gaadhsiiyey xarunta caafimaad ee degmada laasgeel waxaana munaasibad loo qabtay wareejinta qalabkaasi ka soo qeyb galay qaar ka mid ah ururada bulshada ee deegaankaasi ka dhisan oo lagu magacaabo waaheen oo iyaguo ahaa ururkii sida gaarka gacanta ugu hayay qiimeynta qalabkaasi iyo sidoo kale guddoomiyey ku-xigeenka ururka waaberi maxamed shacaab ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan jaamac macaf waxaanu faahfaahin ka bixiyey qalabkaasi sidoo kalena waxa uu ballanqaaday in mushahar siin doono shaqaalaha caafimaad ee ka howlgalaa xaruntaasi dee dacarbudhuq baynu joognaayo waxaanu maanta u joognaa waxa weeyaan magaaladan dhibaatooyinkii waqhtigii doorashooyinkaanu ku jirnay

qodobka caafimaadka isagana qodobka caafimaadka waa lasoo qiimeyeywamshaubaanta un oo do oo acaga wxaa i wwaxasi anu ilaashano dadkin anuqayb ka noqono waxan ku dadaalna dad badanoo dadka dgank weliba ganasatada dr dris dalsan xuseendhi sadexdahiganasatba qay muhiime bay ka qaateen halkan mantawaxayal laab caafimaadoo dhamaystiranbaa yaala

dogtoorka isagana loo baahanya isagana khamiistuu yimaadaa tabaruc buu ku yimaadaa isagana waxaan ballanqaadaynaa inuu mushaahar helo sannadka cusub oo isaguna saddex isho wiigii halkan idiin yimaado geesta kalena waxaa iyagu halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qaybgashay aad baan ugu mahadnaqaynaa qof kasta oo in yar iyo in weyn ka geystay qof kasta uu dadaalay maanta waxaa weeyaan horumarkaa ka taaba qaaday magaalada dacarbudruq waan u mahadnaqaynaa waxaan maanta si gaara ugu mahadnaqaynaa oo shalay toole codkeenaan siinay oo aynan maanta ku khasaarin xildhibaan jaamac anagu runtii ururwaa beriahaan n waxaanu inshaa allah teergarayn doonnaa degmooyinka waddanka oo dhan ama meel kastoo maneh u baahan healse facility-ga inaan xoogga saaran waayo hooyada uur ka leh eebartaa maaragte dee aba mee o goobahan imanaysaa hadaan goobahan loogu geyne adeega ay u baahnayd waxa weyaan de waxay noqonaysaa runtii inay halka hooyadaas ay ku umularoorto amba ay ku dhiig baxdo sia meeloo badan ka dhacda intaasi kadibna mas-uuliyiinta ayaa waxaay ka qaybgaleen munaasabad xadhigga lagaga jarayo xarun akhriso ay yeelan doonto degmadaasi laaskeel oo loogu magac daray allaha u naxariiste marxuum dalxa oo awiil dhalin yaro oo inta badan aada uga shaqayn jiray arrimaha bulshada ee degmadaasi waxaan halkan ka jarna waxa weyaan maanta library loogu magac daray dalxa library oo lakel ku yaala utiibuk iicaaa qux badaayaalaancabdasiid adare m mtvshirkada isgaadsiinta casriga ah ee sotl abaalmarinta macmilnaqomilkiile inka badan aaoun oo macmil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay kamid tahay maalgelin udhaxaysa o ilaa aun oo darka marakanka uhubo nus ama roookeliyaaaeeaiaa